ويلي قام مسكح هذا مجلسي دبي وهو ودم كرون وصحراء وحبلية وكمية ودمنا أدوك وهو كرون أيا نحن هنا وكيا لا مخايل برف كسم يسر وانتحبوا يعني السلام عليكم صاحب بيال ما انتوا مع العصب يمو قال عصب هل كان يمكن كسو قناي واه هوتيل كي ساعد وا افرتي قلبنمو وحا ويان موقال اد يا اد يا اد قرف بدن ايا ما انت هل كان ينو قبل اد من دونا وحا ويان موقال كي ما انت وحو كسابسين هداد اركي جرتي دبي ان اي تحي ودن حوق او كلول او صحراء وحا كدخيالا هوتيل كسميسن برف وحا ويان مركات جليسو aad koor u baahan tahay waxa weeye muqaalkeena maanta wax ajaa'iba ayaynu ku daawan doonaa waxa weeye dubay ayaynu ku dhaxmoon doonaa hadda saacad waa 4:00 galabnimo hoteelkan jooga qolkaygii baan jooga waxa weeye saadarkaysan waa messy weeyaan taas waxa weeye dubay baan halkaan ka daawanayaa viewga waa kaas swimming poolka muraayad waa yara wasakhayska dulqaata xagaasna waa garoonkii viewgii magaalada oo dhan halkaas aan ka arkay muqaalkan haddaad furto ha xirin sababtoo ah wax aanad weligaa dubay ku arkin ayaad maanta ka arki doontaa muqaalkan haddii ku soo gaaro like subscribe share kana mid noqo asxaabta ku xiran qays qaysa dadka kasta waxa weyn trek soo raacnay trek kan darawal malaha waa electric weeyaan aniga wada sidaad arkaysan anaga darawal hadda waxa si socona maqaaxidii barafka ayaan ugu sheegay waxa weeye toos ayaan halka u tagi doonaa muqaal aad iyo aad qurux badan ayaan halka idin ka soo diyaarin doonaa waxa weeye hadda halkaan aan dhex maraynaa waa downtown key ayaan soo galnay toos baan si socona insha Allah bi nilay kareem ila 20 minute kadib ayaan gaari doonaa halkaan u sii socday waxa weeyaan hadda tareenki baan ka soo degnay waa si socona waxa weeyaan meesha way yara durugsantay taxi baan qaadan doonaa markan taxiga qaadanna taxiga nageyn doona waxa weeyaan meeshu aad bay noo yara fogtay nala socdaa idin leenay taxi baan yara raadeen aan imika ina marsha ay taxi taxiga ayay kii hore way noo istaag waayeen ma garanay sababta noo istaag lahayn kanna waa nalaga raacay wax yar baad ii sheegay haddii halkaas aad raacsan tahay waa lala socdaa bay ka dhigantay dadka wadanka joogay ayaa u sheegay haddii sida ka ah yellow tahayna waxa weeyaan wali waa raaci karaysa oo waxa weeyaan ku furay weeyay taxiga ma raacayna waxa weeyaan meeshii tagaynaa ee waxa weeyaan la socod wanaagsan baad ilaahay saaxiibey halkani ma kan soo gaadnay waxa weeye waa destination keenay meesha aan ku socono chalout ba leedahay halka bay ku taala xagga sare ku taala waan kori doonaa waxa weeye daawasho wanaagsan baad leenahay imika ayuu noo bilaabmi doonaa muqaalkeenu waxa weeye maanta oo dhan way soo socday laakiin waxa weeye meesha nuu soo socday haddaan soo gaadnay waxa weeye la socod wanaagsan baad leenahay maanta waxaad ku dalxiis doontaa meesha dubay ugu qabo ugu barafsan baad maanta ku dalxiis doontaa insha Allah halkan imika soo gaadnay waxa geeynu soo socday ee location keenno aha waxa weeye meesha lama gali karay gudaha ilaa iyo aad waxa weeyaan aad koorarkan xirato sababta guduhu xoog iyo xoog buu qabay marka imika koorka xiran doona kadibna gudaha tagi doona koorkan waxa weeye yar u yara cadaaday oo yara dagas dagas laakiin dhaxanta meesha ka jirta
ayuu naga celin doonaa. Waxa weeye koorkaas oo waxa lagu talagalay medium iyo small iyo way wada leeyeen. Waxa weeye ku weyn iyo ku yarba. Marka waxa weeyaan hadda waa diyaar garoobayna koofiyada iyo gloveski baan xidhanaa. Kadibna gudahan galaynaa waa dalxiisi doontaan maanta. Kuwi liqay uu yaray yahay Ruski baan tagaya it's like Russia in here. Waxa weeyaan saad arkaysaan hadduu show ino bilaabmaya haddii meesha geli doonaa. Waxa weeye imika waxaan ku suganahay Dubai, xagana waxa weeye qaboobihii baan tagi doonaa Dubayda qabo Dubaydi kulayd baa joogay. waxa weeyaan miiska wuxuu ka sameysan yahay baraf, eeriyada oo dhan waa baraf. Waxa weeyaan runtii meeshan waa baraf caadiya. Weligaa maskaxdaada ma gelisay Dubai oo ah waddan kulul oo saxaraa oo xeebleya oo kulul oo ka mid ah waddamada adduunka ugu kulul ayaa dhexdeeda uu ku yaalaa makhaayad baraf ka samaysan. Dalalkiisaa si farshaxan baa loo sameeyey. Halkan waa jacaylkii. Xaggana waa sida geedka oo kale baa loo sameeyey. meeshani aad iyo aad iyo aad ayay u qabowdahay u qurux badan tahay. Waxa weeye saad arkaysaan meesha oo dhan waa tallaagad caadiya. Kursigan na waa kursigii looga talinayay waxa weeye dhulka baraflayda ah. Kan sare saad arkaysaan xagga sare waxaa ka soo laalaada waa barafkii. Sidoo kale runtii Soomaalida Yurub ku nool naga raalli ahaada in badan baa islahayn raaxaad ku jirtaan oo waxa weeye barafku waa wax aad iyo aad u fiican. In badan baa islahayn waxa weeyaan Soomaalida Yurub ku nool hiro baa tiid hiro. xoog baan u dhaxamoonay waa iska soo baxnay iminka waan siro kulaylinaynaa dib baan ugu laabanaynaa. Laakiin runtii aad iyo aad iyo aad ayaan u qaboobaanay. Waxa weeyaan dad baraflay bartay ma nihin masaakiin yar badnay in yar markan meesha joognay waxa weeye way nahayn kari weyda. aad baan u dhaxamoonay 30 daqiiqaan halkan ku qaadanay. Waxa weeyaan muuqaalka halkan baan ku soo xidhi doonaa. Waan dhaxamoonayaa iminka waan ka baxaynaa halkan jawigii kululaa baan ku noqonaynaa. Kaasaa naloo qaatay annaga annaga kaasaa naloo qaatay xamili mayno xamili mayno. Waxa weeyaan muuqaalka kan xiga intaan ku kulmi doono waxay dhaleenay sidaasiyo nabadgelyo insha allah. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho like subscribe share kana mid noqo asxaabta kudhan.